قبل كان ساحل لا يدنك السلل قيبا حقو وحاول ديارة لو أركيا مدة هذا أسبوع كله دراسة مرنا دقينا مرنا دول مريان حق لو سيدر إن دتكو إلي بيهين دقيمها ماشي عدد لو ذا ولا حد دت شعب يسمح بكاري دتكو حلي دقنين الله درا رير برا يرير بولحار dadka inta u dhaxaysa deganaa dignin loo diraya oo macnaha dadkan aagan ka fogaada aagan waxay noqon doontaa aag oo taargada marka horena waxay dhahayn meeshan duqeyntan diyaarada Soomaaliland leedahay ayaa tijaabo ahaan u duqeynay meeshan oo meel kale wax ku tijaabana waayeen waa arrin been oo barbagana marka meeshan taargad waay waxay taargad u tahay Masar waxay taargad u tahay Sacuudiga waxay taargad u tahay maxaa la yiraahdaa Yemen waxay taargad u tahay dawladda Soomaaliya meeshan marka taargadka noqotay waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirra haduu ku sii in adeego in maxaa la yiraahdaa meesha saldhig laga siiyo Covid-19 waxa dhici doonta in halkan lagu kala baxo oo Soomaaliland lagu qaxo oo laga qaxo oo lagu kala carara dhici doonta dadka shacabka degan gobolka saaxil aad ay u qeylinayaan waxayna leeyahay arrintan suuragal ma aha Cabdiraxmaan Cirrana way aamusanta xukuumaddiisa way aamusanta iska dhaaf inay ka hadasho dhibaatada dadka shacabka haysteen wali waxay ku soo mashquulsan tahay xariga dadka shacabka wiil dhalinyaro ah oo calanka Djibouti gacanta ugu xiran yahay inta soo qabteen xabsiga dhigeen bal fiiri meel kale ku mashquulsan yihiin meel kale ku mashquulsan yihiin waxa ku sii dheer dhibaatada ka jirto maxaa la yiraahdaa Soomaaliland gudaheeda nin waxa jir ka shaqeynay maxaa la yiraahdaa waaxda duulista hawada xabsiga la geliyo habar awal Ciise Muuse hadda wuxuu marayaa 2 bilood ku sii dhow yahay qof u doodaysa mala markii la weydiiyay ninkan muxuu ku xiran yahay waxa la yiri ninkan taliyaha sirdoonka soo xiray waxaana la yiri had koora waxa la wuxuu la shaqeyn jiray xoutiinta bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad daawadayaal waxaan falanqeyn doonaa duqeymihii ka dhanka ah Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay ka socday gobolka saaxil ayaa si taraya faahfaahin baa ka soo baxayso waan falanqeyn doonaa sidoo kale waxaan tagi doonaa maanta waxaa xilka iska wareejiyay iska casiray gudoomiyihii golaha guurtida muddada dheer xilkaas soo hayay Salmaan Maxamuud Aadan waa falanqeyn doonaa iyo waliba ninka lagu bedelay sidoo kale Boosaaso maalinkii tamnaad ay hadana dekadu xiran tahay oo ilaa hadda la sheegay inaysan jirin xitaa in la furo kadib markii ay ka gadoodeen shacabka cashuur kordhin baa la yiri waan falanqeyn doonaa dawladda oo shaacisay in la bilaabi doono qodista shidaalka ceelka holhol iyo waliba shirkadii qodil hayd oo idana diyaar idana waan dul istaagi doonaa waan falanqeyn doonaa hadii ay biiraan waxa kale wadaag saaxiibadii barnaamij waxa uu saaxiibkay goona u yeeri doonaa goona soo dhaweena marka hore wali waxay soo taray cabashada iyo waliba dadkii Soomaaliland ka qaxaya ka fogaanaya gobolka saaxil بدانا ما سنتاي نورتا سومالان نيجا Cabdiraxmaan Cirra warbaahinta oo la hadlay arinta duqeyntan oo soo qaadi waay waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay aad weyn waana canshuurta bixisaan canshuur baa lidin ku leeyahay canshuurta ka dhagan tahay lacag waa ninka hadda Covid-19 lacagta ka qaataba shacabkan waxba uma ogolo gobolkan saaxil ilaa iyo dhankaas salal qaybaha xigo waxa way diyaarada lagu arkaya muddo hada asbuuc ku dhow daraas marna duqeynayaan marna dul marayaan xaq loo sii dheer in dadku ay la yaaban yihiin duqeymahan meesha cidada lagu wado oo ilaa hadda dad shacab ay wax ku gaarin dadku waxay leeyihiin dignin loo diraa reer berbera iyo reer bulaxar dadka inta u dhaxaysa deganaa dignin loo diraya oo macnaha dadkan aagan ka fogaada aagan waxay noqon doontaa aag oo taargada marka horena waxay dhahayn meeshan duqeyntan diyaarada Soomaaliland leedahay ayaa tijaabo ahaan u duqeynay meeshan oo meel kale wax ku tijaabana waayeen waa arrin been oo barbagana marka meeshan taargad waay waxay taargad u tahay Masar waxay taargad u tahay Sacuudiga waxay taargad u tahay maxaa la yiraahdaa Yemen waxay taargad u tahay dawladda Soomaaliya meesha marka taargadka noqotay waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirra haduu ku sii in adeego in maxaa la yiraahdaa meesha saldhig laga siiyo Covid-19 waxa dhici doonta in halkan lagu kala baxo oo Soomaaliland lagu qaxo oo laga qaxo oo lagu kala carara dhici doonta dadka shacabka degan gobolka saaxil aad ay u qeylinayaan waxayna leeyahay arrintan suuragal ma aha Cabdiraxmaan Cirrana way aamusanta xukuumaddiisa way aamusanta iska dhaaf inay ka hadasho dhibaatada dadka shacabka haysteen wali waxay ku soo mashquulsan tahay xariga dadka shacabka wiil dhalinyaro ah oo calanka Djibouti gacanta ugu xiran yahay inta soo qabteen xabsiga dhigeen bal fiiri meel kale ku mashquulsan yihiin meel kale ku mashquulsan yihiin waxa ku sii dheer dhibaatada ka jirto maxaa la yiraahdaa Soomaaliland gudaheeda nin waxa jir ka shaqeynay maxaa la yiraahdaa waaxda duulista hawada xabsiga la geliyo habar awal Ciise Muuse
hadda wuxuu marayaa 2 bilood ku sii dhow yahay qof u doodaysa male markii la weydiiyay ninkan muxuu ku xiran yahay waxa la yiri ninkan taliyaha sirdoonka soo xiray waxaana la yiri had koora waxa la wuxuu la shaqeyn jiray xoutiinta markaas uu weligeeba kama bixin Somaliland maxaa la shaqeeyaa halka mar baxayna wuxuu yiri Ethiopia seminar u tagay in Somaliland ay dirtay bis waxa la yiri gabar had koor kaaga soo dirtay Yemen lacag $300 haye ayadana warqada cadeynteeda keen haye waa la waayay nin kale la xiray oo habar Yunus yaa la weydiiyay waxa ninkii la xiray waa la soo daayay ninkan maxaa lagu dhagan yahay markaas uu yiri ninkan adeer u noqday kii taliyaha sirdoonka dhaay kan adeer ba u noqotay hada koon anaga adeer u bal noo sheega waxaan ku haysata haye uu sheegi waay yaa rab marka dulmiga Somaliland ka jiro waa sii kordhaya duqeymahan marka Cabdiraxmaan Ciro ka leexday oo ka warwareegsanaya duqeymo ku ugu waaweyn ayaana ka dhici doona Somaliland maalmaha soo socda dadku ay sheegayaan dadkuna ka durkayaan aaga Bulxaar iyo Berbere inta u dhaxayso Salaan Axmed Aadan maanta xilkii waa wareejiyay muddo dheer buu odayga xilkaas ku dhaganaa dadku waxay islahaayeen beelaha kala kursigan yaa la siin doona laakiin isla beesh yaa dib u heshay kursiyadan waa sax bidano horta shalay markii la odayga darada la dhaarto wasacsilaa moqta markii la dhawo wasacsilaaba hawar jacayl qalabkeeda soo qaadat ko waxay tiraahdaa anaga hadaan nahay hawar jacayl kursigaas nama dhaaf haye waa inaan micnaha aan helaa kursigaas dad badan isku dayay Samarona isku dayay hawla isku dayday habar Yunus isku dayay oo soo rogalays marka Ciro soo uga fogaado fadqaralo nin hawar jacayl loo dhiib hadda kacdoonka hawar jacayl markuu oo yaraado sababtoo kursigan nimankan ayaga soo hay muddo tii Musabixi iyo tii maxaa la dhacday Ciro ninkan gacantu ka taagtay oo nin maanta la dhahayo dulmiyo geestay meesha laga ceeriyo ma ahayn oo si sax ku wareejiyay marka nin kale habar jacayl loo dhiibaa la dhahay si xasaradu u yaraato hadda marka qof qaylin karo dhihi karo kursiga hawar jacayl laga qaaday aniga halii dhiibo banaanka soo istaagi kara ma jiro sababtoo nimankaas hadda ninka loo dhiibo saxta kama yare ya ninka loo dhiibo kama yara laakiin de hunguri yahay ninka Soomaal ko waa ka daba dhow yahay ninka Muuse loo dhiibay nin yar ma aha asaga laftiisa de meesha Soomaaliland marka joogto idaha iska cuna mogta naaf idaha qofkii iska cuna hadda salaad wuxuu jira 94 mu dhax 94 wali 100 dadka dhahay marka meesneef idaa dalaq siinay waxa waaye dadku ka dhaliina dadkan gobolka Sanaag degan ilaa Hargeysa degan dhaxas ku jiro waa dadka waxa la ugu cimri gaar Soomaalida markii la yiraahdo oo nin waxa jira gobolka Sanaag degan area ceeri gaabo meeshan naasa hablood buuraha maalda aagaas nin degna waxa la 147 sano gaaray markaas waxa soo gaaray 3 qofood oo asaga u weyn kuwii soo gaaray oo 125 120 saas isku xigo 100 macalla 105 iyo 120 iyo 140 soo gaaray sax marka beeshas waxa waaye idaha si fiican loo wada Soomaalideena kale idaha waa ka cararna xanana idaha ma rabno idaha ku xanuunsanayna saasa dhaara laakiin idaha waxa ku jiro caafimaad ku jiro baruurta jirku jirtana way dilee caafimaad badan way leedahay wax badan oo jirkaada cudurro ahna way ka hortagaysaa marka idaha la cunaan leeyahay hadaarta sidii maxay Salaan Maxamed aad 100 jir ah in baarlamaanka fariisto idaha cunaan leeyahay ninka hadda naftigiisa inuu idaha cuno umaleyna waa maasan tahay ceelkii holhol waa la bilaabayaa la yiri hadii holhol waa la yaqaan dood badan baana ka taagneed horey waxa u saameeyay dawladda kacaanka oo ceel diyaarsan buu ahaa hadda waxa loo xisaabay shirkad Soomaaliyeed marka waxa la yiri curud kow kii labaad ka noqonaya waa sax horta ceelkan holhol wuxuu ku yaalaa waqooyi bari Soomaaliland waqooyi bari maxay ugu dhagan tahay jacayl dhulbaanto u qabto ma waa ceelkaas way Imaaraadka Carabta muxuu looga ilaalinayaa nimankan la yiraahdo dawladda Soomaaliya muxuu uga ilaalinayaa dhankaas inay maamulka hoos tagto federaalka wuxuu uga ilaalinayaa ceelkaas holhol waa nimankan Puntland la yiraahdo sababta u qeylaan anaga naga mid yihiin waa ceelkaas waxa la isku haysto waa ceelkaas wax dadka shacabka rabo ma jiro oo reer Soomaaliland Ethiopia dhaqamadaas lagu yaqaanayo in hadda shacabka dawlad deegaanka ma rabno laakiin shidaalkooda waa rabnaa ilada iyo dhulkooda si tiyo kale waa ceelkan holhol marka dawladda federaalka Soomaaliya sheegtay in la qodi doono noqon doono meeshii labaad ee shidaal laga baaro waa arrin wanaagsan marba hadii shidaal qodistii ay bilaabatay dhanka waqooyiga ka bilaabato dhankaasna ka bilaabato dhankan Somaliland markii la dhaafo holhol ila la aado gudaha Somaliland ilaa goboladan shidaalka kuma badno shidaalka waxay heleel holholkaas iyo wixii ka sii dambeeya dhankan aado waa marka waa la ogyahay ilaa Bay iyo Bakool dhulkaas iyo Jubbooyinka shidaalka halkaas uu jira dhankaasna ilaa Galguduud iyo meelahaas oo ku jira oo hadda laga qoday marka dadku waxay leeyihiin Somaliland hadii ceelkan ka fagto bes way laakiin waxa Somaliland waxa kale leedahay macdanta kale
iyo dahabka buuraha iyo laga qodo aa ku badan ilaa Seylac dhulka dhan waxa way macdan kala ku jirto marka waxa la isku haysto waa shidaalkaas mustaqbalka haddii dowladda Soomaaliya kaasna ay hesho maxaa la yiraahdaa hadda laga qodayo dhanka ay mudug kan ay hesho labadaas ceel isku qodmaan Soomaaliya xageed isku taagaysa marka waxa laga cararaa waxay tahay inaysan u suuro gelin nimankan la yiraahdo maxaa la dhahaa waqooyi bari dowladda Soomaaliya in halkan ka qotaan marka waxa bilaabno doono imaaraadka iyo koonfurta iyo Soomaaliya isku day doonaan inay weerar qaadaan oo hadda oog iyo boqorkeed maalmeel soo dhaafay hubay ku jiidayeen waxay dhahay marka ana weerar qaadna sool baryaan gacanta ku soo celinayna niman baa noo soo goostay xaaladdu waa wanaagsan tahay mar dhow waxaas ku celinay laakiin nimanka meeshan jooga niman maal laga qaban karo ma marka hub waaweyn soo bandhigeen maal dhawto mid Facebook soo dhigay wuxuu dhahay hubkan casriga waa kii koofida lagu gumaadi lahaa dhahay waqooyi bari huwanay waxa way mar dhow ku gumaada dhahay moqt markaas waxaan ku kan dhulbaanta u wada inay qaataan ayna kula dagaashan moodina ku dhahay u geeyaan mid baa xanaaqo soo qor commentiga soo qeyliyay oo mar dambe anaga technical aan leena dhulbaanta ma qaadanay marka boodda meesha ka jirto halkaas ceelasha soo muhiim waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socdo in dawladdu bilowdo iyo inaysan bilaabin in dagaalka waqooyi bari la rabo in lagu qaado inay Soomaaliland ka dhaweeysa ogaan doonaa boosaaso wali way xiran tahay ilaa hadda xitaa xal xitaa ma taqaan ma jiro maalinka uu taan bay xiran tahay waxyaala u badan isku haysta waxa kamid ah cashuur dheeraad la saaray oo dadkana diidan yihiin ganacsiga waa xirmay meel kasta matana Puntland hadda qayra yeeris wala hor sicdani Puntland boosas kali ma ahan maanta kala beer iyo fuluuji inta u dhaxayso ciidamada ka xirtay oo Puntland ah shar la'aan ay ka cabanaya haye waa hool kale jirto waa meeshan hadda xirtay oo 12 bari xiran oo nimankan ay xirteen maxaa la yiraahdaa imaaraadkana lacag dheeraad ganacsiyada lagu soo rogo ganacsadii marka sicdani u dacwootay wax uu ka dhigi waay sicdani marka ma wala hal karo ma dhihi karo imaaradu aqaltintii DB walo meesha ka daay ma dhihi karo taas marka waxa leeyahay ganacsiyadu waxay go'aan ku gaartay in iska xiraan ba meesha oo hadda maxaa la dhahaa Puntland sicir bararka ka jiro maciishada kore u kacday wixii soo dagi jira male maraakiibta qaar bad iska xiran oo ku xaniban xaalad jahwareer ka jiro hadda marka waxay ka fikirayaan leeyri inay u gudbiyaan maxaa la yiraahdaa dhanka ay koonfurta ama inay u gudbiyaan maxaa la Soomaaliland heshiis la galaan ay laga soo raro marka meel kale laga soo dejiyaa wada kale male ila xaaladu adag tahay maraakiibta bad ay dhex taagiin muddo dhowr iyo 10 bari taas marka hadda ay saadaalna marka xal leeyahay hadii laga kala wareego degadan waxay noqon doontaa maxaa la Puntland jahwareer gali doontaa tahriibin iyo baawur ayaa la rabaa hadda badeecooyinka in lagu soo qaado oo Muqdisho laga soo dejiyo ama Berbera laga dejiyo inkastoo Berbera nafteeda cabsi ay ka jirto maraakiibta ay leeyihiin ma tagi karna halkaas cabsi ay jirtay Muqdisho aan geeno Muqdishona xiriir badan kala ma dhaxay Puntland dadka ganacsiyada qaarkood waxa way inay Muqdisho la geeyo rabaan marka waa ogaan doonaa xaaladda aad u cakran tahay ishaanu ku heen doonaa wax soo aad ma santa